shil bangi waxay leedahay labo bangi, midna waa international bangi iyo local. An isla aragna marka. Raaka cusub, subscribe, saar, like, share, comment, internet free. Adeena wax ka dhimayso anigana wax tar ayay tahay. Maanta waxaa mowduuca aan soo qaadanaynaa Dabshiil Bank. Aan isla socono, Dabshiil Bank waxay leedahay labo bangi, midna waa international bangi, midna waa local. Aan isla aragno marka. Midka oo international ka ah ila caalamka laga isticmaali karo Muqdisho iyo caalamka oo dhan oo lagu isticmaali karo laftaada lacag kugu soo dhacayso waxa waay 777 sim kaas marka kugu jira ka dooranaysa okay ku leedahay marka saas ku doorato okay dhahid kadib waxa kugu soo dhacayso intan welcome to DBI waxaa lagu soo gaabiyay Dabshiil Bank International kadib lambar 1 ilaa lambar 8 oo jida eeg iyo lacag dhigid bangi iyo lacag kala bixid iyo afro ah Dabshiil saasi macnaheedu kala yihiin kadib tusaale ahaan hadda waxaa galeynaa tusaaraygaada anaga hadda labadaba way furan yihiin international ka furan yahay local kana furan yahay labadaba lafteeda somtelka ayay uga atay fikrisi yihiin labadaba lacag ku shubo karaa marka saas u gasho waa kana lambarku lambarka ku leedahay waa ka saa 1991 waa lambarka akoonkaada oo international ka ah okay code marka si gudagal wuxuu taagan yahay si aad u aragto raaga xisaabta wala markada gala binkaaga marka international binkiisa waa afar good waay binkiisa oo kaliya haddaa geliso afartaas good haraagaada uu ku sheegaa haddana hadda haraagayga waa zero waa daraad ayaa ka gadistay kan kalaha lacagta u gadistay waa kasaa waxaa soo heray localka asaga leh dadka inta badan waa yaqaaniin 111 kadib waxaa leedahay wuxuu ku leeyahay dooro 1 dollar labo shilin Soomaali maxay kala yihiin dollar iyo shilin Soomaali dollarku waa Muqdisho ka joogtid Soomaaliland iyo meel ka joogtidne shilin Soomaaliga macnaha lambar laba leedahay shilin Soomaali ahana u isticmaalaysa marka Muqdisho joogtidin dollar ahana u isticmaalaysa hadda qaybta oo ganacsatada oo sarifilaha ma sheegin oo Muqdisho joogaan marka u tagto lambar laba macnaha markay lacag ku jirto lambar laba hadda u isticmaasho ma sheegin laakiin sida kale ganacsatada waxyaabaha soo caadiga ah shilin Soomaali macnaha ma ku sarifi karaan dollar kadib
xisaabtaada u wareeji kaarku hadalka ku iibso lacag la bixid lambar 6 waa daabshiil akoon itus haragaada lacag dhigasho lacag la bixid warbixin inta hadaa rabin 0 taawo kuleeyahay as marka waxaa galeynaa itus haragaada qaybta marka akoonka kala duwan yihiin akoonka kan waa 6 lambar kaasne waa adiga ilaa 11 lambar ahay kanna waa 6 lambar oo kaliya waxaa gelinaa marka biinkana akoonkana way kala duwan yihiin kaas oo internationalka ah 4 godwaan kan laakiin wuu ka badan yahay ilaa 8 godwaan 6 god 6 god dheeraba أفر لحبة ها مكا كده بس يجلس ها كسيك شو أنت هراجي جا وصدر سديد دولار صدر سديد دولار عشر كش عشر كان عشر كه هوري شل أو شل عشر حاي كات صو أسجن حاي جري أفرتن هي أفر دولار أو أكون كده بشيل lokalkan aksub bixiyay marka 44 balaas 38 xagga 44 ugu jirto iyo inta ishe ugu jirto 38 marka waa ka marka أفرتني أفر دولار أو أكيد سدي ما لو بحدي قرط هال دولار صدح دولار كشويسة طبعا دولار بقال دولار جديد أيو إلا بس سجلشن كاس معلومات الجار أيو وحدي قرطها ما أنا وحمي كلب حي قرطين كلا بذا mid kan lokalka oo mid kan oo ah xidig boqolta min iyo koow ganacsatada afar gees ganacsatada macnaha lokalka muqdisho aaday ugu badan yihiin mid kan kalena oo hadda xidigtan ah todobo afar gees internationalkana asagana xawaaye adi dhowr bilood la isticmaalo ilaa kuwa cusub yahay dadka aada mu fahsano laakiin dal wala dibad lacag waa lagu soo diri karaa laftaada samtalka ah ee kugu soo dhacay akoon ahna kugu soo dhacay iidaabeen kugu soo dhici kartaa loka ka sidoo kale iidaab ahaan akoon ahaan adaan macnaha marna ka gadisinayso marna lafta ku shubanayso adigu tala marka soo dhawaada وعشر مهمة